maxays kooxdiisu ku tashanayaan hadday arintu faraxa ka baxdo oo la yidhaahdo nidaam iyo shaar dowladeed baanu dadka qaar ku gumaadaynaa dadka qaarna dowladnimada ayaanu uga dhigaynaa wax ay iyagu jeebka ku haystaan oo aanan haba yaraateen cid kale aynan jirin waxaan isdultaagi doonaa waxyaabaha arimahaas ka imaan kara oo aan midmid ukala dhigdhigi doono haduualidmo madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii kale maxamed cabdulaahi armaajo ayaa wada qorshe kasta oo ay ku xakamayn karaan taliska xasan sheekh maxamuud oo hadda xarga goostay waxa ay wadaan dadaallo mid mid aan u kala dhidhigi doono haddaba farmaajo iyo shariif oo isku dhinaca iyo taliska e xasan sheekh maxamuud keeba adkaan doona hadday xaaladdu faraha ka baxdana labada madaxweyne ma isku difaaci karaan gudaha dalka soomaaliya waan isdurtaagi doonaa barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddaba alla idmo beesha murusade ayaa seefta gasha kala baxday kadib marka ay ogaadeen

من الحين حصل شق <applause> محمود صوابته وتصور كأقول له يا يوحنا ويا ما يا مع هميت وظل يداد منا وقح احترام يو. ama uu faa'iido ugu wado ee waa qorshe isaga u gaara uu doonayo in riyadiisii iyo hamigiisii siyaasadeed uu ku hirgeriyo o sababtuu dastuurku ubedelayo dastuurka kumeel gaarka hadda wuxuu qorayaa laba jeer inuu qofku madaxweyne noqon karo mar saddexaadna uusan issoo sharxi karin odagu wuxuu taa ka baqdinabaa labo sano kadib hadduu rajo siyaasadeed uu yeesho inay dhici karto in arintan ay culays ku tahay sidaa darteed wuxuu rabaa inuu dastuurka kumeelgaarka saaro si ay dastuurku markale u yidhaahdo siyaasigu saddex ilaa iyo afar jeer ayuu noqon karaa madaxweyne qorshaha labaad wuxuu doonayaa inuu caburiyo dadka uu uhaysto cadowga ummadda soomaaliyeed waa siduu isagu aaminsan yahay beelweynta daarood wuxuuna aaminsan yahay daarood ogaadeen mooyaane cid kale oo qiimo leh inaysan ku jirin waana sababta uu hadda u doonayo inuu xilka ra-iisal wasaarenimo ku bedelo madaxweyne ku-xigeen intaa oo hawah ama intaa oo rajo ah madaxweynuhu wuxuu u marayaa nidaam laysaga dhigayo shacabka in wax loogu qabanayo dalka iyo dadka laakiin runta waa ta imaaciil cumar geele hogaamiyaha jabuuti ee keligii taliyaha ah ayaa ku subay xasan sheekh maxamuud in dalkan aan dimuqraadiyad iyo federalism aagu wadi karin laguna wadi karo in dadka lagu cabsigeliyo qoray caaradii loo hanjabo la isku dayo in la caburiyo sidaa darteedna lagu hagi karo dalka iyo dadka xiligan

ummaddu ma tahay ummad foojigan oo aan ka aqbalayn mase si sahlan ayay ugu suurto gelaysaa haddaan run la sheegin horta been baa qarsoon kooxdan iskurarankaee madaxtooyada hadda joogta maanta waa fashilan yihiin ummadda soomaaliyeedna yar iyo weyn maanta waxay arkayaan in hal qabiil taladii dalka uu xasashekh gacanta u geliyey reer xaaji saleba xadku waa xawaaro aada u sarreeya wax la qari kara maaha maantana ay xitaa habargidirta gudaheeda ay la dagaalamayaa reer xaaji aaaan mara ushaka arkaysa marka hal qabiil ummad soomaaliyeed ma u afduubi karaa sida uu abiilkaasu doonao wafuda jawaaba xaan aaabxum kala m o mid meel igaga qor maxaal shacab kalsooni ku qaba oo taageersan xasan shekh ma jiro meel kasta ka eg magaaladii muqdisho gudaheeda xitaa ka e meel maanta uu taageero uga helayo horta malaxa cid maanta uu caburin karo awood u adeegsan karana ma jirto ninku waa baiilo xitaa nin lacag bixiyo oo ciidamada intuu kala gado oo maskaxdaas le ama lacagtaas bixin karana maahano xaan wa xaan shiio waa ninka maanta ciidamadu ay mushaar la-aan usoo cararayaan oo ay kaga soo tegayaan meel walba askariga shabaabka la dagaalamaya ka warrama haddii uuna si dhaba mushaarkiisa uhelin nin marka mushaaraadka sidaa u bixinaa oo waliba uga dhigaya askariga si aanan xitaa bini-aadanimo ahayn maanta caruurtiisiy baahan uu dhufaysugu jiro a-abaab oo lacag bixinta xasan kn a nuucaas tahay ma ka hortegi karaakacdoon maanta buaaomaawabtmay isda ina ka a omaanabuis wade waxana sahlanaan inamuqdiso itaahigso amidmaa taababtmarsagoo dadaas

ما ماشي حاله ذي ما ريسه وماشوا سمعت مرجل لا الشريف شيخ أحمد إيه بده حواري هرائس الصومالية حبيب ملايين محمد عبد الله فرماجو حيوان حكماين كشتوكو حكماين رجال حبك وحوضه بده حواري حسن محمود دلال فرماجو الشريف waaana taasi ka dhigan tahay inay qorshahoodu yaha ina ninkaan ka hortagaan intuusan dalku xadkiisa ka bixin hase hadda ayay ogaadeen arii iyo armaajo inuusan xasan baan han inuusan xasan balan lahayn wligay ma arag xaano balan fulina adaana maraati igaga ah ilahabaa igu ogomaanta dembi gama aha hadaanu irado xaan blan male maxa y sheik iyo hariifba balantu ka aado walaahi inaysan laba maalmood itaashaan

shariif iyo farmaajo waxaa ka go-an inuu dalkan mar kale karrib uunan gelin maxaa yeel dhibka ay ka soo mareen ayay ogyihiin mana aqbali doonaan haba yaraatee wax wax u dhimaya dowladnimada xilligan talooyinkii ismaaciil cumar geelle la siiyey madaxweyne farmaajo iyo shariifna ay markhaati ka yihiin ee xasan sheekh maxamuud la siiyey dadka soomaaliyeedna aan ku markhaatianayo waxaa kamid a in layihi niaam dimuqraadi iyo federalism iyo dalkan kuma shaen karo muxuu ku shaqayna nidaam kalgiitalye iyo weliba inaad awood adeegsato ismaaciil cumar gelow wuxuu yidhi puntland xakame diyaaradaha ka degaya hay-adaha ku dir diyaaradaha ka dega garowe waxaad tirada waa inay muqdisho maraan si aad u cadaadiso haddaad sidaa samayso oo hay-adaha goonida u tegaya puntlandna aad ka joojiso diyaaradaha garowa ka degayana aada ka hor istaagto waxay noqon doonaan kuwo adiga ku hoos yimaada si lamida axmed madoobe si lamida koonfur galbeed sida aada somalilan wafuuddii etoobiya uga hor istaagtay qolada maamul goboleedyadana saas o gala ilaa markii dambe aada ka dhigto inay aqbalaan guddoomiyo gobal inay yihiin maamulka dalkana uu gacanta ku soo galo xilliga ugu soo horeysa oo aad rabto inaad hub heshana n hubkaasi u adeegso farmaajo sheikh shariif xasan cali keyre cabdiqaadir cosobleh iyo cabdiraxmaan cabdishakuur qoraga afka u gelay sujuuda ka too haddaad hal siyaasi disho weligaa qofka haddaba hadasha lamaherayo haddii kale nafta hadhaafin waxaad ula dhaantaa sidaan anig jibuutiyaank aanula dhamo cinqaab aysan ka soo kabsan ku rid xaan taladaas ayuu rabaa inuu aato taladaasuu rabaa inuu qaato waana sababta uuu iftiiminayo ama uu isugu dayayo hal taao inuu taladaasi ka tijaabiyo haddaysan shacabku kacdoon ka samayn inuu fuliyo dhammaan talooyinka ismaiilumrgee waxaalagu yidhi barwaaqaad gelaysaa

waxaa soo socda iyo webigayaawe beesha mursade ayaa wacad ku maray inaysan qaadan doonin tilaab kasta oo dowladda xasan sheekh maxamuud ay ku doonayso waktigan haldoorkooda halgamaagooda mshaax madaxweyne raiisal wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayr haddii la isku dayo in tilaab xaggiisa loo qaadana waxay sheegeen in ay la mid yihiin dadka soomaaliyeed oo ay dagaalami doonaan xasan sheekhna gacan ber ay isaga qaban doonaan